kulankii sanadada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelan lahayeen halkan waan ku suganahay xarunta aqalka sare ee baarlamaanka ayaa dib u dhac ku yimid kadib markii guntankii loogu talagalay in uu ku furmo fadhiga aqalka sare ay soo xadiri waayeen hase yeeshay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa si kulul uga hadlay dib u dhac ku yimid fadhigan oo muhiim ahaa sidoo tilmaamay isla markaana dood adag ay ka yeelan lahayeen sanadada aqalka sare aqrinta labaad hindi sharciyeedka magay qaxootiga iyo magan galiya doonka waxana uu sheegay in sanatarada iyagoo jooga magaalada Muqdisho ay soo xadiri waayeen hawlihii ay u dhaarteen ka hor inta aysan noqon sanataro waa 12 kii oo wax dhiman koramkiina ma buuxo oo hal baa dhiman qof baa dhiman taa macnaheedu waxa weeye taadayno hadda aan sidaa doodeenii u bilowno waxa weeye sharcigii baan u gafayna sidaa la ajligeed waxaan filayaa xeeroosaadku ku noqoshu inooga baahan yahay oo inaynu xeeroosaadka saxno oo aan ka dhigno dooda markay noqoto dood koromka kolka wixii jooga ayaa ka dooday laakiin markay codayn noqoto inuu buuxo koromka maanta anigoo aad iyo aad uga xun inuuna koromkii inoo buuxin iyadoo weliba magaalada la joogo aan la soo xaadirin inta aan soo xaadirini dee waxa weeye waajibkii ay qarankan u qaadeen ayay gafeen weyn sida la ajligeed waxaan halkan uga soo jeedinaynaa laga bilaabo berri waxaan filayaa kulan guud oo ah xisaab xidhkii miisaaniyadda ayaa jira oo aan ka qayb galaynaa sabtida ayaynu ballansanaynaa oo aan ku ballamaynaa inaynu xeerkan isugu nimaadno sidaa la ajligeed aad iyo aad idinka u mahadsan shirku waa inoo xiran yahay maanta halkaas waa inoo xiran yahay Cabdiqaadir Maxamed CBA magaalada Muqdisho وافي اب وابلكيشن عصري او كان قبطي رايا ديغدا نمانيينيت سيدا ساد سهل اي في سي بلاس حوالات تاج بانجيغا اي اديغ اسغاسين تا او كو سورت غلينا اينا سوماليا قيمه جو كو سوير كرتيد وافي وا كو استعمال كرتا غدها دلكا اي دافا دونيد وافي اب كلا سودنك ام ستوركا ام بلي ستوركا وافي اسكو خرها قرن جوكتا يقم جوكتا